تاريخ دمان تويكو بيغان تهي سغالي لباتنگا بيش أبريل لبدا كون يتدبية طبان ايا قودة هان با ديگانة دا ايا مغالوين كه خلدوان اي قبل كا اودال سي رسمية لوغا بلاباي قادشة دا كارك عود بحين تا اي دور شوين كا سومالي لان بدي با قوبة هلغا قادن ايا كارشا ايا الباب دا لوفوري ساكا صبح نمدي هوري مسؤولين تا كوميشن كا دور شوين كا سومالي لان ايا مامورغا هير قبولي هير دقمو او كرميرا خلدوان كو سوماري goobaha ay ka bilaabatay bixinta kaararka cod bixinta ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in si rasmi ah maanta loo bilaabay qaadashada kaarka cod bixinta doorashooyinka oo maalmihii ugu dambeeyay wacyigelinteedu ay soo socotay oo ah gobolka Sanaag walilahi alhamdu ilahi wa maad leh si nabadgelyo leh ayay goobihii u furmeen loo qaatay loona bilaabay in kaararkii codbixinta la qaato dhammaan booramaan joognaa dhammaan gobolka awdal 126 goobood way wada furmeen waa mid ilaahay loogu xamdi noqo shaqadina way ka bilaabantay wax cilada hal baabuur oo sheekh ciise oo xalay yaro waaye ama lumay isagiina ribootkii ugu dambeeyey saakana la siiyey wuu furay goobtii waanay bilaabantay taas waa mid ilaahay nagu xamdi naqayno gobolka waxa ugu horreeyey iskuulka hoose dhexe la yidhaha galbeedi ama xawataako gabadhii ugu horreysay halkaas iska diiwaan gelisay waxaan leeyahay kaarkii ka qaadatay saaka 6:00 subaxnimo iyo 10 minit bay qaadatay sidaasaana inoogu furmay kaar qaadashadii waxa maalinta ugu horreysa dabcan waxa weeyaan waa dadku ma yara fahmaan habka ama uu confusion baa ku dhaca marka anagoo ka faa'iideysanayna fursadan waxaan u cadeynaynaa in goobihii awalba la iska diiwaan oo ay dadkii in hore u fahmi waayeen oo ahaa goobihii la kala qaybiyey waayo goobuhu 3,000 oo in 3,000 oo qof halka iska diiwaan geliyeen saf qoran lama geli karo sidaa weeyd baa loo qaybiyey waxa weeyaan waa alfabetic baana lagu qaybiyey wacyigelinta mana waa lagu soo dari doonaa TV-yada lokalkaana waa laga sheegi doonaa hadii la yiraahdo dhammaan guud ahaan hawsha si wanaagsan bay u socotaa sidii loogu talagalay bay u socotaa insha Allah dadkana waxaan ku wacyigelinaynaa in ay safafkii iyo 107 ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu u baryaynaa inuu hawshaasi u fududeeyo juhdiga dadaalka faraha badan ay geliyeen kumishka qaranka iyo shaqaale weynahoodu xisbiyadu way ku taageerayaan shaqadaasi sidii ay u socon lahayd marka risiba laga yaabaa in xoogaa yaro ismaandhaaf u dhacay oo goobihii la kala qaybqaybiyey dadka lagu celiyey meeshii original ay ka yimaadeen unbaa ismaandhaaf yar ka yara dhacay tiina waa la saxay haddana si fiican bay hawshu u socotaa sidoo kale iyaguna waxa kormeera kala duwan ku soo kala bixiyey goobaha kala duwan ee kaarasha laga qaadanayo asxaabta xisbiyada qaranka Soomaaliland waxaanay tani ka dhigan tahay in maanta si rasmi ah loo bilaabay qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland waa nuux kadiye telefishinka caalamiga ee Star magaalada Buurama.